shaqaalaha hay'adda Nile oo maanta boorsooyinkoodii ka urursaday magaalada Muqdisho. Shaqaalaha hay'adda Nile Organization ayaa waxa uu hoggaansameen amarkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee la xiriiray in muddo 7 ay kaga baxaan magaalada Muqdisho. Hay'adda ayaa waxa iska leh wadaadka lagu magacaabo Fatullah Gulen oo ay dowladda Turkigu ku eedeysay inuu ka dambeeyay afgambigii fashilmay ee ka dhanka ahaa dowladda uu hoggaamiyo Recep Tayyip Erdogan. Dowladda Turkiga waxay dhigeeda Soomaaliya ka codsatay in magaalada Muqdisho laga eriyo shaqaalaha hay'adda Nile Organization, isla markaasna ay buuxin doonaan shaqadii ay caasimadda ka hayeen. Kulan ay 16-kii bishan isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagaga soo saaray go'aanka Nile Organization lagaga saaray magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Deiva oo Nile Organization ay maamusho Dr. Maxamed Al Bureto iyo shaqaale kale isbitaalkaasi oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa walaac ka muujiyay tallaabada looga eriyay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.